قار كمدة دتك كده مع مقرح إصابة إما قال هذا مقدس أي جرم العفو ماض لوجو قاضي ذلك تركيا بدعونا تركيا أي أمر إن في سلان أيكو قاضا عيدا كيسو دتك دواعي ده وحنا قرن كأنا عند كق هذا ديار قاس أو إليهن إذا مدة من الطريق ذلك تركيا أو إلا سعدان وزير كعف ماض كذا قاتير إهل وذين كله قرن كديار ده أي وحنا كسي سقوط الرئيس وزراء حكومة فدرال كصومالي حسن على غيره إياك عيدا كيسو وزير روح الدبانة سياسيين إيا قار كمدة إهل هذا دتك دواعي قبا dadka la qaaday oo gaaray 40 qof ayaa mid ka mid ah ku geeriyooday gudaha diyaaradda sidaan looga tagay isagoo meed ah gudoomiyaha gudiga gurmadka qaraxii soobe ahna raisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed oo warbaahinta kula hadlay gudaha madarka Muqdisho ayaa sheegay in dadkan dhaawacyada qaba loo qaaday dalka Turkiga isla markaana ugu mahadceliyay masuuliyiinta dawladda Turkiga oo ugu horeeyo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sida uu ugu soo gurmaday umada Soomaaliyeed waxaana shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay taageeraan dawladda si loo soo celiyo amaanka iyo xasilloonaanta dalka oo ay gacmaha isqabsadaan maanta waxa inuu farkaysan gurmadka dawladda federaalka Soomaaliya ay sameysay madaxweynuhu yahay raisul wasaaraha dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay noo soo gurmaday dawladda Turkiga aanu walaalaha nahay aanu saaxiibka nahay waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dawladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen maanta waxaa la qaadayaa 40 qof oo dhaawac ah oo halisaysan ahaa oo qof walbana qof ahelkiisa uu raacayo waxay noo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa waxa kaloo la socday diyaaradan dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna qayb ka geysan doona dhaawaca yaalla inay gacan ka geystaan daaweyntooda waxay tusaysaa gurmadka ballaaran ee dawladda Turkigu iyadoo ka jawaabtay baaqii madaxweynaha baaqii raisul wasaaraha waxaanu sameynay xarun lagu soo dadkoodii ayna ka warhaynin baadigoogkiisa laga wada shaqeeyo la diiwaan geliyo xaruntaas oo xaruntii hargaha iyo saamaha ah arrintani waxay ahayd fariin loo diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo cadowga u diray markaa taa macnaheeduna ay tahay inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u tacsiyadeeyo dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ay musiibadani haleeshay waxaan ilaahay uga baryayaa inuu sabir iyo iimaan xasanaada uu ka siiyo qaar ka mid ah ehelada dadka dhaawacmay islamarkaana la socday oo la hadlay saxaafadda ayaa dareenkooda sidaan ku muujiyey waxaa wada aabbey wada magaceyga waa Cabdirasaaq Axmed Saal Iido waxaa wada aabbey Axmed Saal Iido oo wadanka wax lagu qabo waay dhaawaciisa labada lugna waa ka jaban yahay caloosha dhinacan waa ka jeexan tahay korkiisa danna meel walba dhaawac waay meel korkiisa dhaawac ma jirto maqaayada Badr oo subax maqaayada Badr walaa asiga hadda miir ma laa ma oga maxay u dhacay oo dhaa ma qosoonaxo miirka ka tagay laakiin dadka soo qaaday waxaanu sheegay maqaayada Badr inay soo qaadeen walaa inuu ilaahay inuu caafimaad yahay filayna insha Allah oo u duceynayna ka adarka waayo qaran iyo ku gaareen madaxa wax uga dhayn koomoon ku jiraa dhibaatadu qaraxiga soo gaartay koomo madaxa qaybta madaxa waayo wuxuu qabanaya meeshuu joogo meesha shaahu ku jiraa dalka waxba looga maqlo bareen koomo ugu jira waa bareen isnigaano wax kale malaha xal kale malaha waxaan ku mahadcelinayaa runtii markay tahay waa macnaha xanuun laga wada qayb qaatay halkan waxaa ku sugan hadda raisul wasaarihii dowladda Soomaaliya xasan cali khayre raisul wasaare ku-xigeenka xildhibaanadii ciidamadii inta bulshadii rayidka wax alla wixii naxayahay oo dhan baa joogo xanuunka idan la qaybsanaynaa ilaahay waxaa inay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala samri iimaan inuu na wada siiyo ilaahay ummadda soomaaliyeed ha isku boogadhayo allaha caafiyo wixii jirana allaha caafiyo wixii dhinteen allaha u naxariisto allaha naqalqay aan aamino ilaahay unbaa wax naga qaadi karo inay 400 ama 500 oo qof hal mar nafta ka dhacdo ama ay dhaawacanto allaha awooda lahaa maalinkii 500 jiran u qorsheeyay ilaahay aan aamino waxaan ogaataa dowlad inaan loo jeedo shacabka soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeed haweenka soomaaliyeed wax ilaahay abuurto loo jeedo qaraxan ka dhacay isgooyska soqobe ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid noqonayo qaraxyada dunida ka dhaca kuwooda ugu halista iyo khasaaraha badan muuse maxamuud ciiso magaalada Muqdisho